عبد القادر مدي إن محكمة كحكمته دلته قصا أوه قصاصتي مع مراس مساكين تا قصاصتي إن له حكم إيه دلته قصا محكمة كحكمته وتبليغي ويل هذا الله اسمع الليرة إمام مدو نوره وليه تاجين واقم جدا جسي حربته وليه هاي مدي واقنا صع أيوة كهايا وادري مسي مدي واقنا جيسين واكنا حبدي عبد الله تبارك حبدي لوكسور ديس ادري ميسين مركب مدي حبدي ورده رده ما ما سيقول لي عدون تفير مركب مجدا ما ما ذاك حبدي يقول دعوة تلا ما ما دي ويل كده صار صعب يقول لي واكنا سليمان أيوة سيع بيسنا حبدي ومحكمة ذين تاسكر كتر سنعيد الكنيسة يبوليس كسوماليا كوا سيا وسكور ساسيا فاف كهري سليجة دجمة وابري قبل كبنادر taariikhdu markay ahayd 14kii bisha October ee sanadkani shaqada ayaa markii hore waxay ka bilaabatay eedeysana Ahmed Maxamed Ibrahim oo ka tirsan hay'adda Nisa gaar ahaan qaybta ilaalada shacabka kaasoo tagay saliga degmada Waabere gobolka Banaadir kadib markii saliga degmada Waabere lagu soo xiray wiil la dhashay gabar uu xiriir jaceyl kaga dhaxeeyay lagu magacaabo Saciid Cabdiraxmaan Dheere kaasoo booliska degmada Waabere u soo qabtay fal ciyaal weernimo ahaan eedeysana Ahmed oo nisa ka tirsan ayaa u yeertay rag saaxiibadiisa kuwaas oo ay ku kala sugnaayeen degmooyinka howlwadaagii Shibis oo shaqooyin ay ka hayeen rasaas ay bilowgeed ay lahaayeen ayay ku rideen askar ku sugnay saldhiga degmada Waabari iyadoona dhankooda booliiska saldhiga Waabari ay ka jawaab bixiyeen rasaasi ay soo rideen raggii ka tirsanayd nisa waxaana halkaas ku geeriyootay maama Faadumo Cabdi Maxamed oo baadi goob xiligaas ugu jirtay wiilka ay ayaydu u tahay oo xiliga saldhigu ku xirnaa dhammaan dhinacyada ka tirsanaa Nisa iyo booliiska ee ku lug yeeshay shaqaaqadaas ayaa ugu dambeyntii maanta la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida si loogu ciqaabo dilka Allaah u naxariiste maama Faadumo ku xogeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Ismaan Faarax ayaa waxa uu garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ka codsaday in eedeysanayaasha lagu qaado qodobada sharciga ay ku soo eedeeyeen intaas oo la soo bandhignay cadeymaheenu marka waa cadeymo buuxa oo shaki leh oo ciidan shaki ay kala gelin 110 waxay sheegayaan fal dambiyeedkin loo cadeeyay si shaki la'aan si shaki la'aan CCTV da u cadeeyay dhaqtarka u cadeeyay intaas oo u cadeeyay waxaan codsanaynaa eedaysanaha koowaad Cabdiqaadir Madey in maxkamaddu ku xukunto dilto gasho oo ah qisaastii maamadaas masakiinta ah qisaastii in loo xukumo dilto gasho maxkamaddu ku xukunto qodobkan ku soo eedeen eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad geesay iyo yahafkoog eedaysanayaashaas ayagoo da'daas ah oo laga rabay inay sharcigii dhowraan oo ay booliisna yihiin booliisku waxa la waa allah maamado ciidanka allah waa hooyada ciidanka waa meesha ugu badbaad lahay waa ayay waxay ka qayb qaateen sida taliyeedanka uu sheegay inay xabada ku ridan taliyeedanka caadi u cadeeyay recording waa ay duuban tahay xabadu waa ay fiiri kartaa caadi u cadeeyay in geesay imaday ay xabad dirdeen haafkoog oo ka reebo shaki u galay balse margeedii kale Ismaaciil oo meesha goobjoog ahaa Saleeban oo meesha goobjoog ahaa ayaa si shaki la'aan u cadeeyay in booliis xabad ay u reeban xabad ay rideen sidoo kale ciidamada soo eedeenay ilaalada shacabka Nuur Xasan Amiin iyo Maxamed Ibrahim intadoodana waxay ka qayb qaateen oo u hoggaansamayeen oo ku soo eedeenay amaradii saldhigaas oo hoggaansamayeen waxaan soo bandhignay ayakana dhibaatooyinka meesha ka dhalatay ninkii iskugu wacay ee dhibaatooyinka ka shaqeeyay waxaan soo bandhignay eedaysan Maxamed Ibrahim ee sanad todobaad in uu falka meesha ka dhacay shurtaag uu ku sameeyay saldhigii cadaaladdu loo geeylahay soo bandhignay qaabka shurtaag uu sameeyay isagaana qiraalkiisa ku cadahay waxaan codsanaynaa maadaama xabadahoodu ay rideen falcelin ka dhalatay kaamirada ay ku durin waxaan codsanaynaa in lagu xukumo xabsi adag si ay waano ugu qaataan ciidamada booliiska ee degmooyinka joog dadkan dad loo adeegayo waay dad masaakiina waay dadkaad u adeegay in xabada ku furto si ay u noqoto kuwaana qaadasho kuwaan soo xiran waxaan codsanaynaa in xabsi adag ay ku xukunto maxkamaddu Cabdifataax Munoor Baynta Dalsan Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha
u dirhana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maareey kuna hormare noloshaada dhaqaale Premier Wallet